walaalayaal gacan aamina ayuu ku jiraa. waxa weeye waan qirsanahay, yacni dastuurka cid waliba meel bay ka interest garanaysaa. waxaan waafaqsanahay in cid walba takhasuskeeda loo daayo. haddii aan maanta u baahanno masalad sharci ah, culimadaan u tagnaa. waan la qabaa Sheekh Bashiir, yaan qof waliba dhakhtar noqon. qof waliba dhakhtar ma sheegto, anaa dhakhtar ma yidhaahdo. dadka ma wada daweeyaan dadku, haddii la daweeyana dadku laayaa oo waa la dhimanayaa, wuu dilayaa. haddii qof waliba culimo noqdo, waxaa waaye diintaa la kharibayaa. marka culimada ha loo daayay diinta. waxaan la qabaa gabadha walaashay gabdhaheenna waan saboor garaynaynaa. waan looloayar gabdhaheennu oo inoogu jira dhalo oon ilaashanno weeye. marka haddii ay xuquuq doonayaanna waa siinaynaa. dariiqa islaamka inay u maraan iyo wadatashiga aan u baahannahay. laakiin gabdhaheennu madax inoo saaran yihiin. waxaa waaye dowladda ay qayb ka yihiin. waxaa la wixii ay karaan inay qabtaan ayagoo sharaf leh ayaan rabnaa. marka wadatashi iyo wax weynoon wada ilaalino ayaa inoo wada yaalla. cid walba laakiin meesha ay danaynayso way ka helaysaa, waxayna ugu tegaysaa cidda wadda. baarlamaankii loo igmaday oo ka badan 329 qof ayaa gacanta ku haya. ayaga ayaa laga rabaa waardiyeyntiisa. ayaga ayaynu iyagu u igmanay. laakiin dastuurkan wax badan baa inagaga xiran. waxa inagaga xiran gobonimadeenna, waxa inaga xiran degenaansheenna, waxa inagaga xiran dalkan si uusii dhaqaaqi lahaa siliska ku jaban ee siyaasadeed in lagaga furo. berri haddii markii hal sanad ay ka hartay ama ka sii yar aan dhahno guddi doorashaa la magacaabayaa sidii dhici jirtay, dalkaasi wuxuu geli doonaa hubanti la'aan siyaasadeed buu geli doonaa. si uuna hubanti la'aan siyaasadeed u gelin, waxaan u baahannahay hadda in guddi doorasho la magacaabo. hadda inay guddigii doorashadu diyaariyaan, axsaabtii in la diyaariyo, dalkan inuu deednaa wakhtigii loogu talagalay doorashada in aan muran iyo jiiqjiiq iyo extension baa jiray iyo xaggaa loo gudbayaa inaan laisla gelin baa loo baahan yahay. waxaan rabnaa annagu waa sidaa. dadka qaarkoodna waxay rabaan teendhadii iyo doorashadii aan habboonayn ee runtii wakhtiga madow ahayd ee dalka khatar gelisa in dib loogu laabta ayay rabaan. anigu wax ku jirana maba garanayaba taa oo laga faa'iidayo runtii. waxaan leeyahay marka aynu dhammaanteen dastuurka aan taageerno, dhammaystirkiisa aan taageerno, dalku inuu horu dhaqaaqdana aan ka shaqayno, dad muslimiin aan nahay mar walbana waxaa gundhig inoo ah diinteenna islaamka.